dalkii dagaalkii ugu cuslaa itiobiya kaga adkaaday oo xiisada geeska afrika kusoo biiray soomaaliyana taageero u muujiyey eritri ayaa si buuxda markan ugu soo biirtay xiisadda ka taagan bariga afrika iyo masar oo arrintan gadaal ka riixaysa wasiirka arrimaha dibadda dowladda masar oo madaxweyne hafargi ku booqday magaalada asmara soomaaliya oo garab saddexaad oo buuxo heshay itoobiya oo arrinta wadnogeys ay ku noqotay iyo dagaal xooggan oo geeska afrika inuu ka qorxo cabsi laga muujinayo waddamada reer galbeedka oo si weyn xiisadan isha ugu haya iyo saacadba saacadda ka dambaysa horinta oo sii fogaanaysa waxaan idiin soo gudbinayaa daawada al wararkii ugu dambeeyey dawladda eritria oo ku soo biirtay xishadda ka taagan bariga afrika si buxdana u barbaristaagta dawladda federaalkaha soomaaliya kaalinta masar arrintan ay ku leedahay iyo xishadda wax ay ka beddeli karto macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa kohorsiintaana gudagelin fafaahinta xogtan daawada kusoo biira bogenan r n n somali t v muuqaalka neshar gareb oo asxaabtaada la wadaag aan ku bilaabay mid ka mid a dalalka dagaalada ugu qaraar la soo gala dowladda itoobiya ey kagana adkaaday ayaa kusoo biiray xishada geeska afrika soomaaliyana soo barbar istaagay madaxa xogta dalka masar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa safar ku tegay magaalada asmara ee xarunta dalka eratria waxaana halkaa uu kula kulmay madaxweyne afwargi oo ah madaxweynaha wadanka ratria isagaoo gaarsiiyey dhambaal uu ka waday cabdulfataax asiisi hogaamiyaha dowladda masar ninkan oo lagu magacaaba baas kamaal ayaa waxa uu sheegay in masar ay ka doonayso erataria inay barbar istaagto dowladda soomaaliya maadaama eratria ay tahay waddan si buuxda u garan ooga halka ay ka jilacsan yihiin dowladda etoobiya kagana guulaysteen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraara oo taariikhda etoobiya soo mar a waxaa si weyn loo xasuustaa markii waddankan yaray erataria uu ka go-aya dowladda etoobiya dagaaladii qaraara ee xornimadoonka oo ciidamada eritariyaanku ay la galeen dowladda itoobiya kuwaa ugu dambayn ay ka guul gaareen ninkan afwarkii hore <muchos> waxay cilaaqaad dhow <muchos> u lahaayeen madaxweyne xasan sheekh laakiin dagaalka si toosa uguma jirin waxaa la filayaa in eritariya ay si buuxda ugu soo biirto xeshada gobolka iyadoo acdaadi saaraysa dowladda itoobiya dhowr meelba waay iska hayaan dowladda hogaamiyehe raisul wasaare abiy axmed walow horay dhowr jeer ay isugu soo dhowaadeen haddana khilaaf soo jireena ayaa ka dhex taagan waddamadan sanadihii ugu dambeeyey ra-isul wasaaraha dawladda etoobiya wuxuu isku howlay inuu meel iska soo dhigo xiisadda kala dhexaysa waddankiisa eritaria waxau heshiis la gaaraa foworgi isagoo oogolle inuu dhanka iyo soomaaliya u jihaysto laakiin waxaa muuqanaysa inafoork uu markaan usoo joodsanayay dabagalka abiy axmed uusan kaga harin heshiisyadii hore loo gaaray dowladda soomaaliya eretaria waxay ka saaciidi kartaa arrimo muhiim ah waxaa sidoo kaleto arrintan faa-iido baaxadla ay ugu sugan tahay dowladda masar ee uu hogaamiya madaxweyne cabdilfataax asiisi sabab la xidhiirta in masar aysan xuduud rasmi aa la lahayn dowladda etoobiya doonaysana inay codaadis ka saarto dhowr jaho masar oo ah quwadda ugu awoodda weyn guud ahaanba qaaradda afrika islamarkaana cadowgeeda koowaad u aragtay etiobiya haddii ay heshay taageerada laba dal oo derisla ah etiobiya oo kale ah eritria iyo sidoo kaleeto soomaaliya waxay uga dhigan tahay fursad marle araga oo acdays ay ku saari karto dawladda federaalkaha e etoobia waxaa suuragala in eritria si la mid a soomaaliya u ogolaato ciidamo masaareha gudaha waddankeeda taasi xiisadda ayay horsoodi kartaa waxaa kale oo xusad mudan in maalmihii dambe dhanka waqooyi ciidamadiisa uu ka soo raraya abiy axmed oo dhinaca bari geynaya gaar ahaan xuduudda soomaaliya haddiise arrinta masar iyo erataria isku baddashay siis ciidan waxaa etoobiya ay ku qasbanaan toontaa in ciidamadii waqooyiga waddanka ay kasoo daabulaysa ay ku celiso halkooda maadaama cadas xooggan dhanka laga soo saarayo waa qorsho cusub oo dowladaha soomaaliya xulafada la ay la yimaadeen laguna cuuryaaminaya iskudayada abiy axmed uu ku doonayo inuu ku gaaro biyaha soomaaliya sidoo kaleto afwarg waxa u arkaa in arinta ku saabsan faragelinta soomaaliya abiy axmed ay tahay mid isaga lagu mar habaabinayo ee halka rasmiga ah ee abih u socda ay tahay waddankiisa iyo dekedihiisa intaba isaga uu qiil iyo meelday u samaysanaya meelo kalena u soo maraya sida ay u arkaan madaxda waddanka eratara lafta geran oo lagu cadaadinaya inuu tago magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya مدحويني حسن شيخ محمود ومركلة وكيشة قدوميها هقلها شعب كذا مذوبة كدي مركي حمزة عبد البرار رجل وزارها سماعلي وكسو فشل مي إن لفتا وكسو قنعية مقدشين وطاقنا غيب قل شير لفلي هالكاين ودوانك فرمو عايز كمدحوينها سماعلي وكوه يهو قاميها ما ملكان arrimaha doorashooyinka lafta giran oo sida gaarka u doonayo oo la doonayo markan in hal bacaad lagu lisa laga dhigo iyo sidoo kaleto socdaal aada madoobe oo u geli lahaa waddanka dibaddiisa oo loo baajiyay arrintan darteed waxaan idiin soo gudbinayaa daawadaal macluumaadkai ugu dambeeya ee la xihiira qorshaha dawladda soomaaliya ee ku aadan mar kale in fursada siio lafta garan laguna soo daro xandaabka madaxweyne xasan sheekh uu dalka ku hoggaaminayo miyay suragal tahay inuu muqdisho tago mise weli waa uu ka caga jiidayaa xog ku saabsan ayaan halkan idiinkugu soo gudbinayaa koorse intaana gudagelin fafaahinta daawada kusoo bir boganan r n n somaalia t v muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyaha golaha shacabka aadan maxamed nuur madoobe waxaa mar kale uu ka dalbaday in lafta garan uu kusoo qanciyo inuu yimaado magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya tallaabada madaxweynaha qaranka u qaaday waxay ku soo aadeysaa kadib markii ra-iisul wasaare xamse cabdibare uu wejay gabax kala soo kulmay kulankii uu ku tagay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay هالكاس أو كل كل مهجمية هما ملوك كونفورج البس ما عليه لفت تجرين حمزة عبد البرة وما يسند صورة جرين وكون عيون مدحونها هما ملكاسين وتجمع على ذم قدشو يعزم هذا السماع يا كنا غيب جلشر وقام قابين يا مدحوني حسن شيخ محمود مركز لما مدحونها الجمهورية دعية ده الكوب بحنا يسدي هجمية كونفورج البس عزم هذا السماع يا ووي مع مرون arrintan guddoomiyaha aada madoobe ayuu ka dalbaday maalmihii lasoo dhaafay isla markaana cadaadis uu ku saaray madaxweyne xasan sheekh socdaal ayuu doonaya aadamadoobe inuu ku aado waddanka soud afrika waxaase la soo waranayaa in arrintan darteed u baajiyoy safarkiisa lana filayo inuu tago magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay aadamadoobe hujeedka ugu weyne laga leeyahay inuu baydhabo tagu wax ay tahay in laftagaran uu ku soo qanciyo tegistiisa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ilo waraedo lagu kala soon yahay waxay muujinayaa madaxweyne xasan sheikh aadamadoowo ka dalbaday in safarkaasi uu iska baajiisado afrika tagana magaalada baydhabo si ugu soo qanciyo laftigaren in xamar la keeno kana qaybgalo shirka madaxweynuhu uu qabanqaabinayo waxaa lasoo wariyey in hogaamiyaha koonfur galbeed soomaaliya uula hadlay guddoomiyaha golaha shacabku laakiin madaxweyne laftigaren weli uu u muuqdo mid ka cagajiidaya inuu u hogaansamo soo jeedinta ku addan inuu tago magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sababaha ugu waaweyn waxaa lagu sheegayaa in hogaamiyahan uu quudaraynayo qabashada doorasho iskiisa u isku maamulo markilana uu isku calama saaro kursiga hogaaminta maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa kale oo lafta galinaya dowladda soomaaliya isku hayaan arrimo la xiriira mowqifka ku aadan dowladda koonfur galbeed ee dowladda etoobiya iyo faragelinta ay ku heyso arrimaha soomaaliya hogaamiyaha maamulkan ayaa si muuqda waxa uga baxay xandaabka madaxweyne xasan sheekh uu dalka ku hoggaaminayo ee ku aadan dagaalka lagula jiro dowladda etoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanadii jamhuuiyadda soomaaliya lama ogaa in guddoomiyaha aadamadooba uu guulka keeni karo socdaalka baydhabo ku tegayo si ka duwan socdaalkii ra-iiual wasaare xamse cabdi bare laakiin macluumaadka la helayay waxay daah ka qaadayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud uu markan quudaraynayo in haddii aadamadooba uu ku soo fashilmo socdaalkiisan markan laga qaato go-aankama dambaysta maamulka koonfur galbeed soomaaliya lana qabto doorashooyin dowladda federaalka ah soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya hogaamiyaha maamulkan koonfur galbeed ayaa isagu quudareynaya in doonistiisa villa soomaaliya ay mar-uun u meel mariso waxuu ka labalaameynayaa tegistiisa magaalada muqdisho isaga oo ka fakaraya haddii u arintaa uiska diida gebi ahaanba saameynta toban ay kaga imaan karta tallaabooyinka dowladda soomaaliya ay qaadeyso waxay ku noqon kartaa cadaadis xooggan waxay saari kartaa cunaqabateyn dhan weliba ah hanaan socodka maamulkiisa ayayna saameyn ama jallaafeyn u geysan kartaa tallaabooyinka dhanka dowladda dhexe ka imaanaya haddii laftigaren uusan dowladda soomaaliya heshiis la gaarin